muxuu uga qorsoomay Van Damme shaashadaha filimaanta Hollywood maxay tahay sababta ay Hollywood ugu dartay liiska madow maxay tahay asxaanka uu u falay aktarka Sylvester Stallone Van Damme waa mucjisadii u dhalatay waddanka Belgium-ka ee ku takhasustay dagaalada karatega iyo kickboxing ee soo shacabxday sanooyinkii 70-aadkii iyo 80-aadkii Jean-Claude Van Damme marka uu jiray da'da 11 sano waxa uu ahaa wiil yar oo aad caato u ah markii uu jiray da'da 16 sano wuxuu qaadi jiray gym-ka si uu u helo murqo waaweyn si uu uga raysto caatadii yaraantiisii waxa uu ka qayb galay kuna guuleystay tartankii jirdhiska ee lagu qabtay waddanka Belgium-ka waxa uu helay xiddiga jirdhiska kadibna waxa uu abuurtay mashruuciisa u khaaska ah isagoo samaystay meel lagu ciyaaro gym-ka sidoo kale waxa uu ka qayb galay fanniga dharxayeysiinta isagoo noqday dharxayeysiye waxa kale oo ku himiloon jiray Van Damme inuu noqdo xiddig weyn oo dhanka filimaanta ah oo kamid ah xiddigaha ugu waaweyn Hollywood bilowgii hore wuxuu ka soo muuqan jiray muuqaalo yar oo goos ah laga soo gaaro ilaa sanadii 1987 muuqaaladaas oo u furay albaabka guusha isaga guushii filimaantiisu sanadba sanadka ka dambaysa way isa soo taraysay balse isla muddadaas xaaladda Van Damme caadi ma ahayn oo waxba ka sii ahaa muddo gaaban gudaheeda ayuu ku guursaday 4 dumar ah iskana furay xaaladiisa deganaanshaha ee noloshuna ma aysan deganayn marnaba mashaakilkaas waaweyn ee soo food saaray darteed ayaa waxa uu galay xaalad nafsiyadeed oo aad u adag waxa ku dhacay xanuun nafsiyadeed oo qofku sawiranayo waxyaabo aan jirin oo ismoodsiis ah sanadii 1994 Van Damme waxay u ahayd sanad murugo waliba isaga oo guul aad u weyn oo ballaaran ka sameeyay filimkiisa Time Cop xidigahana la caweeyay balse damaca iyo hanqaltaaga foosha xun ayaa u horseeday god madow iyo meel laga guuray inuu ku dambeeyo kadib guushii ballaarneed ee filimkii Time Cop ayaa waxa uu heshiis ku galay inuu duubo 3 filim oo dambe oo kiiba uu ku qaadanayo $12 milyan balse isla waqtigaas ayaa tooraha Jim Carrey halkii filim wuxuu ku duubayay $20 milyan Van Damme arrinkaas kama helin waxa uu dalbaday lacagta uu ku shaqeeyo oo kale inuu ku shaqeeyo natiijadiina waxay noqotay in looga baxo heshiiska laguna daro liiska madow taasina waxay ahayd dhamaadka shaqadii uu ku hayay shirkadda filimaanta samaysa ee Hollywood waxaan arkay Jim Carrey oo ku shaqeynaya lacag aan caadi ahayn anagu waxaan damcay inaan nidaamkaas wax ka bedelo kadib sanadii 1994 noloshiisii way isbedeshay waxa uu bilaabay inuu isticmaalo mukhaadaraadka waxa uu usbuucii ku bixin jiray lacag dhan $10,000 si uu isticmaalo mukhaadaraad sidoo kale wuxuu bilaabay inuu duubo filimaan guul daraystay oo fashilmay filimaantaas oo DVD lagu daawado ayna daawadaan dad aad u yar caalamkiisii wuu burburay wax u soo harayna ma jiraan waxa uu taagan yahay sagxadda sanadii 2010 ayaa aktarka Sylvester Stallone u soo bandhigay inuu ka qayb qaato silsiladda filimaanta The Expendables bilowgii hore waa uu diiday isagoo ay sababtiisu tahay inuu ku xirnaa filimka The Eagle Spark mar kale ayaa qaybtii labaad ee filimkaas loo soo bandhigay inuu door qaato waa uuna aqbalay silsiladda filimka The Expendables door fiican ayuu ka qaatay aflaamtii loo soo bandhigay waxaana isbedeshay noloshii Van Damme waxa uu ku soo laabtay noloshii dabiiciga ahayd waxa uu noqday mid muhiimada siiya ama daneeya deegaanka iyo xayawaanaadka waxa uu bilaabay inuu dhalinyarada u soo jeediyo lagjarro dhiirigelin oo kaga hadlayo in laga faa'iideysto fursadaha waxaan soo maray maalmo xunxun iyo kuwa fiicanba fursadahaygii waxa la kacay dabaylo gooshayo guuxaya waxaan soo maray wadooyin halaq mareena oo cidla ah arrimahaas ayaa maanta sida aan ahay iga dhigay si aan muuqaalo badan oo noocan oo kale idinku soo sameeyo hayla dhaafin subscribe like follow iyo share waa Abdullahi Abdikariin Khaliif oo idin leh nabad galiyo salaam markasta